waxaan dhammaantood ugu mahadnaqay meelahay in khatiirteennii soo boosama weerfa la sheegay ay noo soo marnay dhibaatooyinka badan ee lahaa halgalka, ee lahaa dibudhiska, ee lahaa dib u heshiisiinta ee muddada soo socday iyo dibudhiska dowladnimo ahaa sabaqa sidaa soo socday een caalamka ka hiigsanayna ama ka sugayno in khatiirteenna iyo itiraafkeenna mar un adduunyadu aragto. Waxaan maanta ilaahay mahadiyaynaa maanta ka bilaabtay ama lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday dalkii weynaa ee loran jiray British UK loran jiray oo ah dalkii ay muddada dheer soo wada nooleen sidaa la sheegay 16 sanadood soo wada nooleen inaan lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday ama laga keray Soomaaliya waxay mudan tahay iyo waxay qabsatay aad iyo aad bay ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan bogaadeynaa uguna mahadnaqaynaa baarlamanka Ingiriiska xildhibaanada gaar ahaan doodda maatay ahaa gaar ahaan ninka hogaamiye Mr. Gavin Williams. Waan bogaadeynaa, waan hambalyeynaynaa sida sharafta leh ee u garteen khatiirta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ka maqan ee ahaa in itiraaf karaan ee caalamka ku dhaqaan. Taasi waxay noo tahay maanta innaga noo tahay sharaf weyn oo qiimo leh oo maanta ummaddeennii gaar ahaan qurbajoogeennii dibadda joogay ee goolaysay baasha tanta yarena intay naga dhaxaysay dhex taalla ina tartanka ihe inuu ka qariyey wixii gudaha socday sabnaha qabee aad moodayna ka qariyo ay qaybisay qabyaalada inaan waxba uga tarin tanta yaro xisbiyaa ee na hoose ah ka qarisada moodaa maanta inay soo celisay inay qurbajoogii Soomaaliya gartaan inay dantooda ku wareejiso in waxa gudaha hagaago haddii waxa gudaha hagaago tagaalka hooseeyo noo hagaagaysaa waxa gudaha noo hagaago in kuwa dagaalanaa oo maanta gacmaha waxa ugu faaqaya maanta ree Soomaaliya hadday shacabka gudaha jooga tahay iyo hadday ka dibadda jooga tahayba waxaan u baahanahay inuu u mudowno say nuu gaari lahayn yoolka maanta iyo iftiin kaa baxay ee aan u soo hagaadnayn saan u gaari lahayn gacmaha isku qabsanno oon ka baxno waxaan hoose ee isku hahaysano tumaanta ee Soomaaliya tumaan meel marayso yooyatanka iyo maartay eryada qarafka ee isku marayno maartay biyaha isku marayno kurogaamgaaso hadday macaarib tahay iyo hadday maxaafi tahayba waxaan isu gudbayna ha noqoto fariimaha wax dhisaya ee wax toosinaya maaha kuwa dayaxinta iyo ceebsaasaarka maaha waxaa leeyahay maanta laga bilaabo umadda ree Soomaaliya ha ka baxdo eryada qadaf kale iyo nacale iyo ceebeynta leh iyo qabyaalada xambaarsan af qabyaalada lagu hadlayo wax la walaalaya laga baxo qaranka waa loo soo jeedaa qaranka waa loo soo jeedaa hadday itiraaf tahay hadday maalgashi tahay waa la socotiyaa madaxweynu kuxigeenka qaranka dadweynaha hindiya oo bilyan iyo 300,000 yaa 12 ka wareegay waxaan su-aasha ka weydiinayaa waxay dalku dal degan ma yahay dal wax la qabsan kara ma yahay dal khayraadkiisa oo kolay loo soo qatay laga loo faa'iideynaya haddii ma kan dhaysto yoolaha tankeenna waxay walaalayaan mar walba cid soo jeeday oo dhaqaalay mar soo jeeday oo aqoonteedii lacagteeda haysato maanta iyagu la faa'iideysana inaga loo faa'iideynaa ayaa khayraadeena 60 ay qeyladeenna yes qabiyo wadaa tagaynaasi mar walba wax dib u dhigayaa horumarkeenna iyo maartay ummadda maalgashi ee lagu soo socda shaqalaanta dhalinyarada maanta ka saaray waxaynu ku bishaaraynaa sidaa maanta looga uga muuqday ama qadeedii Soomaaliya ee maanta u dhex taalo golihii looga taliyay Ingiriiska sababkaana golihii kale looga taliyay Mareykanka oo ma socoteeyaa ka xaqiiqeeyay uu yimiday oo maanta lagaa laba yaaqale Mareykanka laga sheekaysanayo
Soomaaliya waxay mudan tahay in la dhexoosado waa laga raagay waa la isku canaanaya waxa leeyahay ummaddaasi waa la gabay ummaddaa weyne ummaddaa waxay leeyahay waa miinoode meel baa kaga dhacday xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan masiixdu marka waxaa leeyahay walaalayaal intii nayar joogta inta goobaha maanta ka baray kaga muujinaysaa aad iyo aad baan u aqbalaya reer geysa iyo goboraha kalaba dareenka saad u muujiseen saad u mahadnaqdeen saad u mahadcelinaysaan intii waxay idartay ama maanta igu sheegtay inaad u mahadnaqdaan waa ku naasatiin aad iyo aad ba haddaan afkiinu ku hadlayna madax idinahay yaa idin bogaadeyna iyo hambalyeyneyna waxaan loo baahanyahay mar walba in qadiyada soomaaliya si aad loogu taaginaado hadda loogu adkaysto cadaalka loogu adkaysto socodka loogu adkaysto waa kuwa jaaliyaha soomaaliya waanay mata koowaadda ka hadlay ee waahay jaaliyaha soomaalida maanta safiiree dirada tihiin waxaan qabaa haddaad gacmaha iska qabsataan sidaad ahaan jirteen samadihii hore ahaan jirtay inta ka horeysa ma tala sano haddaad isgacmaha isku qabsataan waxaan qabaa jaaliyaha reer soomaaliya inay hawsha koowaad inta baraha habadalinaysaa ee baarlamaanada ka dhaadicin karta ee saaxiibadu wa ku leh iyo marka reer soomaaliya waa jaaliyaha dibadda jaaliyaha dibadda waa u mahadnaqaynaa gaar ahaan jaaliyaddii ingiriiska ee sida wanaagsan iyagoo maata u muujiya dareenkooda ee hor joogay aqalkii ingiriiska meelabada ee naga maata laynaga doodayay jaaliyaddii hor joogtay inaa hadalkuleeda ka sii hay iyaga si gaara u hadlay arrintaan ku celinayaa waxa weyaan inagoo dabaysan inagoo midaysan iftiinkaa inoo baxay aan soo jiidano gudahana waxaa looga baahanyahay in wixii iftiinkaa iyo ummaddaa lagu soo jeesatay wixii inaga xumeynaya iskawada qabadaynayo iyo ina oday iyo islaam ka wada dagaalano wax kastoo xumaan iyo magaca sumcadda dalkeenna waxu dhimaya waa inu ka dagaalanaa qofa dhaaf iyo ka dagaalanaa